uu guddoomiyaha uu ku dhuftay dubaha inaysan waxba ka jirin oo uusan sharciga waafaqsanayn uuna daba marsan yahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo midka federaalka. Waxaan ku wareejinayaa haddii uu kelmo dhahayo guddoomiye Msardai xildhibaan wasiir soo dhowo. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحنا ملايين يا وحي صلى الله عليه وسلم بي لما تلقى بضا وعنا يا حلوانا مسؤولية الشعب أي أبي تل kitaab u maray inay dalka iyo dadka iyo diintaba daacad u yihiin, halna ma dhacaysa. Dastuur waa kii Ilaahay Alla kii uu soo dejiyey, intaan gacanta saarna inaan mid kale ka been sheegno marna ma dhacaysa. Haddii Ilaahay nasibaaqna u dhigo wixii aan ku heshiinay ee aan soo qoronay ee ha lagu meelmari leeyahay, haddii haddana laga been sheego ama sidii aan ugu heshiinay sidaan u soo qoronay si ka bedelan in loo isticmaalo ay dhacdo, waa waxyaabaha dadka isku qabtaan. Waxaa la yidhaahdaa umad ishaysa ama dad ishaya dad artaan, ruuxna wax meesha ku jiru meesha ka saaray, ruuxna wax meesha ku jiru meesha soo gelinaya. Waxaa markaati ma doonta labadii dastuur ee federaalka dowladda dhexe Soomaaliya ee dalka ee dadkaba mas-uuliyadii iska lahayd iyo tii dowlad goboleed Jubbaland, labadoodii dastuur labadoodii inay galabtan hor yaallaan lana akrinaya lana arkaya ayna tahay waxa aan sheegayna wax qof bini aadanne ee hebel uu sheeg uusan lahayn qof waliba uu fiirin kara dibna u eegi kara og yahayna siduu u qoran yahay arki karan. Waxba la meel mari uu hadda xildhibaanka yiri waxba lama meel marin, mana meel maraya wax saxi. Guddoomiyaha wuxuu isku dayay inuu wax meel maray, laakiin ma meel maray. Sharci maa waxaan sharci ahayn umadda sharciga ay soo degsatay dilidin waxaan sharci ahayn umadda laguma dhaq. Anagu waxaan u diyaarsanahay xildhibaanada saddex meelood laba meelood saddex meelood laba meelood waxay qabaan in sharciga lagu dhaqo. Waxaan anaga diyaar u nahay inaan raacno dastuurkii aan qoronay ee shalay la keenay Jubbaland doorashooyinka ay ku sameysay madaxweyne iyo guddoomkii baarlamaanka labadaba. Waxaan rabnaa in lagu dhaqo maqsad oo la raaco. Haddii la yidhaahdo sidoo hore u sheegay xildhibaan Axmed, waxaan diinta waafaqsanayna ku jiro halkan ka imaaday, murun ma geli karta diinta Alla uu soo dejiyey ayadaa la raaci wixii murun makeen waa la tuuri. Dhammaan bulshada Soomaaliya gaar ahaan reer Jubbaland waxaan ogeysiinaynaa, waxaan ku doodaynaa waa dastuurkii Jubbaland. Dadka waxaan oga digaynaa in la marin habaabiya meel mugdi ahna lagu horkaca xukun maroqsi iyo rabitaan uu shaqsi leeyahay umadda aan lagu baabeynin laguna lugoynin colaad iyo qalbi xumina lagu gelinin laguna kala sheekeynin inay qoysas iyo qolooyin kale yihiin. Aad baad u mahadsantid. aad u maasiin xildhibaanada waa intay sheegeen. Waxaan ku darayaa waxaan leeyahay horta in guddoonkii baarlamaanka Jubbaland inuu fashilmay oo ku fashilmay inuu ku been abuurtay baarlamaankii dastuurkii u deganaa Jubbaland uu ku been abuurtay waxaan rabnaa haddayna been abuurkayn habeenla wadanka u fadhiistay meesha la yidhaaha TV-ga wuxuu yidhi waa ansax. Waxaan rabnaa hadday ansax tahay inuu soo daaya markii baarlamaanka fadhiyey waxaa joogay media inuu soo gudbiyo kilibkii laga duubay markuu lahaa baarlamaanka intaasaa codaysay
intaas gacantay taageen, intaas way diideen, intaas way ka aamustay arkeena macnaha waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay wuu fashilmay, waqtigiisana wuu dhammaaday, ra'yiga isaga uu ku shaqaynayo uu leeyahay waa ansaxna, mid asaga uu leeyahay maaha waa mid loo soo dhiibay. Waxaan kaloo ku dareynaa inta iyadaa Jubbaland guud ahaan maamulkeeda inuu fashilmay oo fashil uu ku dhammaaday. Sababaha fashil ugu dhammaadayna waxa weeye waa shaqsi rabitaankii in la meel mariyo mar kastaba in isku dayahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jubbaland inuu ku fashilmay maamul ahaanti uu waday uu ku fashilmay, maalin walba oo baarlamaankana camal sidii shaqsi asaga xukuma guddoon ah inuu intuu usoo dhiibashay uu yidhaah macnaha Sheekh Cabdi Fuli iyo 20 nin oo asaga macnaha waxa weeye ka amar qaaday Fuli, taas ma yeelayna ka baarlamaanaan haddaan nahay. Waxaan rabnaa in lagu dhaqma dastuurka iyo sharciga in lagu dhaqma. waxaana bulshada Soomaaliyeed u cadeynaynaa reer Jubbaland ahayd inay fashilmeen maamulka Jubbaland uu fashilmay, maamul ahaan uu ku fashilmay. taasaan cadeynaynaa madaxweynaha, wasiirada, macal baarlamaankii, dadkana la rabo inay soo doortaan hadda arrin maamul waqtiga soo socda in lasoo doorto maamul cadaalada oo ku horkacahaya dadka wadada saxda ah. maxaa yeele dadka markii federaal la leeyahay, maalin walba federaal markii la leeyahay awal waxaa dadka looga digi jiray Muqdisho ayaa federaalka oo dhan intay iskugu imaadaan, ya dadka intay iskugu imaadaan iyo gobollada waxba yeen u gudbi jiray. hadda marka federaal markii Jubbaland waa 3 gobol, haddana Kismaayo inay ku noqoto Muqdisho say Soomaaliya ku aheyd oo kale suurtagal ma noqonaysa. oo hal degma iyadoo intaasoo degma ay jirtaan hal degma in maamulka keligii ugu jooga, in macnaha waxa weeye laga dhigaa dadka waxay lahaayeen Kismaayo bas ay noqota, in degmooyinka kale gobolladii kale faraha laga qaada, taas waxay keenaysaa in qof walbaba degmada asaga uu raadsi gaaraan uu maamushay keenaysaa. waxaan leenahay dadka waxaa dhaqi kara cadaalad, dadka waxaa dhaqi kara macnaha waxa weeye rabitaankooda iyo ayaga waxa federaal loo yiri qof kastaba fikirkiisa, ninka degmo jooga, midka tuulo jooga, midka geela la jira, inta wuxuu leeyahay xuquuq asaga uu leeyahay u gaar ah ayuu leeyahay. xuquuqda asaga haddaan la fulinaynin, taas waxay noqonaysaa in qof walbaba macnaha meesha asaga rabo u aado. dadkan isku imaadkooda iyo horumarkooda waxay macnaha ku heli karaan wadatashi. sida haddaba macnaha federaalka dalka loogu dhisay waa wadatashi, rabitaan bulsha iyo qof walba macnaha meesha jooga in lagula tashado, taasay keeni kartaa. waxaan leenahay haddaan lahaa xildhibaanada Jubbaland waxaan cadeynaynaa Jubbaland hadda ka horna waan sheegnay inaan wax sharci ku dhaqmay, siyaadada sharcina lagu dhaqmay, miidiya horaan ku sheegnay, haddana sharci kuma socdaan. waxaa la rabaa in mar kasta ulmi guddi tuur lagu socdo. haddii sharciga islaamkan laga soo tagay wixii lagu heshiiyey qodobada la qortay laga tegay, taas waxay keenaysaa inay tahay rabitaan shaqsiyadeed. arrintaas waan ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan ka digaynaa. waxaan isku dayaynaa insha allahu tacaala kaliya kaloo soo socda inaan soo duubnaa isku dayaynaa. aad iyo aad baad u mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.